wafdiga oo aanay u soo gaamiyay madan ku xigeenka dowlad galbeedka galmudug maxamed haashi abdi arbi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad galbeedka galmudug ali gaal casri oo iyo qayb ku hayay xilbanaani wasiirro ku tirsan dowlad galbeedka galmudug iyo waliba iyo geeka hadireen baladka cadaad ee gobolka galgaduud waliba soo dhawaynta ku qayb qaaday masuuliyiin xilbanaani ku tirsan dowlad galbeedka galmudug maamulka degmada cadaad iyo qaybasha la duwan ee bulshada oo markaasay tii kanoolan baladka cadaad hadhow ay ku diban koreen waliba holkana sayid warbaahinta kala hadlay oo soo markaasay tii hadhow ay gudoomiyaha degmada cadaad abdullahi abdiraxmaan huseen tootole waxaan malaynayaa ayaantan hay'ad kulli waa naga maqnaydeen laakiin haddee waxa leeyahay lama huraan waxa iska jeedaa haddii aad soo warwareegtay inaad noo timaadeen annaguna waa idin soo dhaweynaynaa waxaanan codsanaynaa gadaalkiina kulli insha allahu dad badanaan sugaynaa cid kasta oo istiraahda meeshaan bal ka tag meel kale khayr badana jiraahe meeshaan unbaa loo soo laabanaya waayo xaqiiqdii baa taalla runtii baa taalla cadaaladii baa taalla daacaddii baa ku hartay waxa weeye meeshaan waa meeshii xarunta baarlamaanka galmudug loo asteeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad galbeedka galmudug omar maxamed diiri omar guura ayaa usiinantaas ku dib warbaahinta la hadlay waliba uu sheegay in eedan faylata in la ka dadaalsada la dhimaa tiri lahay arrimood beeshisiinta dowlad galbeedka galmuduga waxaan rajaynaynaa maantay dabaysha yar ee ku jirta inaan loo kala hari doonin sidii loo dhammayn lahaa reer galmudugna uga tashan lahaayeen aayahooda waxyaalaha yaryar oo jiro raayi kala duwanaantaana uga tashan lahaayeen sidii loo dhammayn lahaa madaxdeenna ugu sarreysa oo galmudugna intaasaan ugu baaqayaa inay nagu hoggaamiyaan oo nagu matalaan antaas kadib waliba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad galbeedka galmudug ali gaal casir uu soconayna sheegay inay xildhibaanada baarlamaanka dowlad galbeedka galmudug loon ku baahan yihiin inuu si degdeg ah qoyaan baladkan cadaad si uu gudoban waajibaadyo sida ay ballan qaadeen madaxweynaha dowladda federaalka ah maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug labaduba ay ballan qaadeen in baarlamaanka galmudug uu ku shaqeeyo cadaado tii ayaan ka jawaabaynaa maanta oo aan rabnaa aanana rabnaa inaan u ballan qaadno shacabka reer galmudug gaar ahaan deegaankan cadaado iyo shacabkeedaba in baarlamaanka galmudug uu ku shaqayn doono degmada cadaado intii waqtigiisa uu ka dhammaanayo adinkana laydinkaga baahan yahay taageero waxaan u baaqayaa oon rabaa inaan haddana meediyaha uga faa'iidaysto baarlamankii dowlad goboleedka galmudug ee sharciyadda ahaa ee heestay dastuurkii 800 oo erga ihi ay ansixisay oo muddada halka sano ka badan la yagleelayay oo ay isugu yimideen shacabka reer galmudug dhammaantood oo ay ka qayb qaateen oo xildhibaanadii galmudugna ay ansixiyeen waxaan rabnaa midkaas ayaa asal ah dowladdu waa idin soo noqotay baarlamankana waa imaanayaa baarlamankana waxaan u baaqayaa inay yimaadiin cadaado oo ahayday hoygoodii ay ku dhisi jireen maxamed haashi abdi carbay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug oo gabagabadii warbaahinta la hadlayay iyo waliba sheegay in ilaa lagu xalliyo khilaafaadka galmudug iyo ka shaqeyn doonaan baladkan cadaad waxaa caasimad ka dhigay digreeto madaxweyne oo madaxweynihii maaragtay xasan sheekh aa magacaabay aniga oo guddiga gudoomiye ku xigeenka ahaa iyo gudoomiyihii guddiga marka ay guddigeena farsamada intii ka mid ahayd ayaa dastuur ku qornay annagoo amarka madaxweynaha fulinayna saa awgeed haddeerna madaxweynaha magacaabay in caasimadan cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka galmudug uu ku shaqaynayo xarunta ayada ahayd waa la diiday in dastuurka lagu qoro arrimaha aan ka biyadiina ayadana ka mid ahayd runtii xasan ali nadaara raadiyo iyo telefishinka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed cadaado